السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال كسود بدان جنال كا موح أرجي كير جنال ديزاينين فضلين جنال كا دا كسود تاي سبسكرايب سار إن شاء الله جنال كان وحان كا يحلي دونا برغرامة دا قابل سن إن ديزاينين كي كوريا أما نقشدين دا كوريا سادو تخانب إن شاء الله برغرام كا غوري يمان تا أنبلاو دونا نوحالي وحلوكو مقعاوة و أوتوكار أوتوكار كاس واي هاي وحان كو حجين دونا إن جيف أرجيكارت وحن كسي حجين دونا إن شاء الله دي لأدمو إن إسكاجر برغرامي دان وحلو لو أليك سدا إن مخشدان دكوريها إن شاء الله سدا وكيلي كرتيد أيغو فريئة وحصولن وكو صبن لك دونا دي لأدمو إن آن بلاونا عجر كينو sidaan u ekihay in programka la yiraahdo AutoCAD qaabkaas edas aad ku astaan u leeyahay edas aad yaani u kala gareenaysa programka qaabkaas uu ekihay yaani marka hada projectigan ay rabnaa in aan sameeyno dib u sameeyno projectigan daran sameeyay waa in laba qol iyo suuligi iyo jikadi iyo yaani barandadi soo maartay material gasna waxaan waxa loo yaqaan material alaab yar yar oo alaabaha guriga yaal sida sariirta oo kale iyo suuligi wixii yaal ama musqusha saa u taqaanad kushiinki wixii loo karnay frigideerki wixii dhan waa kaas waxaan hada programkan asiga oo 3D nu leeyahay 2D nu leeyahay laakiin badanaa dadka 2D ay u isticmaalaan haddii casharada aan ku soo bandhigi doono waxay noqon doonaan 2D insha Allah qaabka naqshadan ayaan u naqshadeyn doonaa markaan ka baxno kadib waxaan si gudagali doonaa ina programka la yiraahdo GIF Architect asigana waa kan qaabka soo igyahay in waa free SketchUp asigana waa kaas waan free saddexda program free ay ku heli kartaa in website ka laga soo degsanayna ana ku sheegi doona insha Allah hadii ilaahay idmo waa yahay hadda programkan waa fahamta umaleena GIF in bahalkan in AutoCAD ka in qaabkan ayuu u shaqeynaya soo ma aragtid naqshadii sidaan oo ka dhigaya waa ahay GIF Archicad ka aan aragno GIF Archicad ka asigana waa naqshadiisu waxa weeyaan kaas 3D badana dadka engineering taas kaas ay u badan yihiin halka AutoCAD kana 2D uu yahay kaasna halka 2D uu leeyahay 3D gin laakiin 3D uu caan ku yahay 3D gi saad u qurux badan insha Allah naqshad ku sameeyna waa ku tusi doona in waa kan qaabkan u soo kacaya in GIF Archicad ka GIF Architect-ga qaabkan uu soo kacayaa marka uu soo kaco kadib qaabkan uu ogyahay waa waxaan ku tusi doonaa naqshad aan ku design gareynay naqshadaas ayaan ku tusi doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo naqshadaas la aragbal oo soo kacayaa sama aragtay akise programkan AutoCAD ka kaliya waxaad isticmaali kartaa license 3 years ah oo free ah waxaad isticmaalaysaa license qaadayna arday ahaan ayaa lagu furaya haddana lacag haysanin lacag badan oo jooga waa qaali laakiin 3 sano free ah ayaa lagu furaya isticmaali kartid okay GIF Archicad waa sidan qaabkan waa sidan soo maartid ana naqshad aniga ku sameeyay kadib aan soo furi doonaa ku tusaya jiifka waa kan qaabkiisa waa aragtaa umaleynaya qaabkan 2D-gana uu leeyahay soo ma aragtid qaabkan waa 2D maqsad hadda soo bandhigay waa 2D ma aragtaa 2D waa 2D-gi waa kaas 3D-gu tusaaleeday halkaas kali garaynaysa saas u jiidaysa soo ma aragtid qaabkas 3D-giisna waa kan oo raadinaya cabaarus oo raadinaya 3D-giisna waa kan qaabkan soo baxaya soo maartid jiifka 3D-giis waa kan soo maart guriga qaabka soo dhaweeneysa soo 3D ah marka uu sameeyneysa waa kan waa 3D okay qaabkaas uu shaqeynaya
اوكي هاد ان شاء الله وحان كبلاو دورنا ميد كان اوت كاركا كاس ونو دمبينا قاب كان يعني بروجرام كان سيو كويل كرتا سؤاشا سيو كسو دكسين كرتا وبسيت او حجيرو او لغو سو دكسين دونا ان شاء الله ديسكريبشن كاسو ديگا لينكيغا ان وبسيت كاسا كسو دكسين اسا كدب مركا سو دكسين كدب وانو دمبينا يا قاب كلو اكتف جرينا عشر كلا كسو سمين دونا ان شاء الله ومع سنتهي فيديو غادا كيش سبسكرايب سار لايك سار سين شير جري لسو عشر كسو سو ان شاء الله دي لا يدمو